تختان وقبتي مشرح مدحوين الدولة بوتلان لبكن أبر يلباتن دكتور علي قاشان قدبية أيا لغو سوق بقبية مقالة قروي ترتكا وكغيب قلين أفر كو حوضو كميدا كو حوحا كدسان قروي أيا وها عيارت في نالكا إشغو سوهري كو حوحا من نبو إيو هرمر وحانا كو كوغولي استكوحدا من نبو يفسي مشرح علي قاشان قدبية oo koobkan ugu tala galay istaxgalka dhalinyarada adkaynta midnimada iyo nabadgelyada ka jirta deegaanka Puntland ayaa muqtar Isaaq Hussein Suudaani oo kuma talay koobka sheegana in musharaxu sii wadi doono taageerada iyo garab istaagga dhalinyarta Puntland isagoo sheegay in musharaxu iban doono garowey lana kulmi doono haldoorka iyo dhalinyarada Puntland si loo mashquulnaa waxa mandooriyasha ah sida dhalinyarada isku baran lahaayeen iyo sida ma taqaana من نماذج ينود لو هذا الشقين لها عاد بنا نوفر حسنة هاي أني جوا حنا هاي وكل ك مشرح وصو كل شيء أو إن وكقب جرو وعاو هل كان لو هذا كوحد قدم بيس كوب كفينا الخصوص بح داونا هاي رنتي لو هذا كوحدنا عاد بنا وأمانة يا عيارة أي سوب بندجن وأهد عيار عن عيارتي عياري عن داونا عيارتي وش ند بهد عيارة عاو كوحد كوب قادو حلا يا همبليو كوحد كلو كان تلو هذا كشنا وعليكنا شو كلو وهمبلينا يا sidoo kale musharaxana oo aan baliyeen ayaa mar walba sida uu qayb qaato horumarinta dhalinyarada qaar kamid ah haldoorka caasimada iyo xubno kamid ah dhalinyarada koobka ciyaareysay ayaa gabagabadii ku amaantay musharax gaashaan dhiirigelinta iyo garab istaagga uu muujiyay dhalinyarada reer Puntland ee haba wanaagsan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno koobka isdhexgalka nabadda dhalinyarada caasimada oo loo qabtay afar kooxood oo caawa labadii kooxood u dambeysay kala guuleysatay xarajeynayaa haddii la hayraado in mas'uuliyiinta musharaxiinta ay dhalinyarada caasimada u sii wadaan horta runtii Ilaahay baa mahad iska leh caawa aad baan u faraxsanahay ka soo qayb galo koobkan oo ah finaalkii uga mid ka dambeeyti xagga saaxiibkii waxaan uga dirayaa caga hambaliyo hambaliya leh caawa waxay noo soo gabagaboobay koob uu noo socday muddadan dhan waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kasii waxaan uga mahadcelinaynaa musharax Cali Gaashaan oo ahaa nin mataqaanay musharax madaxweyne ah raadinaya waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleysiiyo hadafyadiisana Ilaahay u fududeeyo alxamdulillaah caawa anagu koobkii uu noo soo gabagabowey kooxii ku loolamay koobka koox ka mid ahna qaaday hambalyaana leeyahay waa u mahadcelinayaa doktor musharax Cali Gaashaan doktor musharax aad baa u mahadsantahay saa dhalinyarta u dhiirigelinaysid oo ku faraxsanahay aniga dhalinyartii kaleba inuu musharaxni dhiirigeliyey insha allah musharaxiinta kalena waxa u rajaynaynaa inay sidiisoo kale dhalinyarta u garo qabtaan oo u dhiiriyaan waxa kale oo ku faraxsanahay anoo kabtankii kooxda guuleysatay inaan ku guuleysanay koobkii alxamdulillaah ilaahay raajo isbaray telefishkii raadiyaha dalsan garow